madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siid Cabdullaahi Deni oo ku hadlaya magaciisa kan golayaasha dowladda iyo shacabka Puntland ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladda Puntland marxuun Maxamed Cabdi Xaashi oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladda Puntland marxuun Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu ka mid ah asaasiyaashii ka soo shaqeeyay dhismaha dowladda Puntland, sidoo kaletana waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siid Cabdullaahi Deni ayaa u tacsiyeyay dhammaanba eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo ummadda reer Puntland uu ka geeriyooday Allah u raxmadee madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siid Cabdullaahi Deni ayaa dhanka kale ka tacsiyeyay geerida ku timid Allah u naxariisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday dalkaasi Turkiga. Allah u naxariisay marxuun Xasan Abshir Faarax waxa uu door muhiim ah ka soo qaatay dowladnimada Soomaaliya. Marxalad kasta uu dalku uu soo maray waxuuna soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, safiirka Soomaaliya ee dalalka Jabaan iyo Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siid Cabdullaahi Deni waxa uu ka tacsiyeyay geerida ra-iisul wasaarihii hore. Dhammaanba shacabka Soomaaliyeed gaar ahaanba ummadda reer Puntland ayuu uga tacsiyeeyay gaar ahaana eheladii, asxaabtii, qaraabadii iyo qoyska uu ka baxay, waxa uuna Alla uga baryay marxuunka inuu qabriga u waasiciyo, dambi dhaafna uu sameeyo, su-aasha aakhirana uu u fududeeyo. Waxauna dhammaanba ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeeyay geerida marxuumiinta. Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.